waxaan laga xasuusinaa hadii aad nagu cusubtay inaad subscribe gareyso channelka isla markaana aad gambaraalka fursad ay ku soo gaadhaan muqaalada xiisaha badan ee aan halkan soo gelino. Kooxda waayaha cusub oo isbuucyadii dambe xoog ku qabsaday baraha bulshada ayaa caawa soo saaray heestoodii labaad. Haddaba heestan oo la dhaho dhowhane ayaa daqiiqado gudahood ku heshay 3500 oo dislike. Imika oo aan barnaamijkan diyaarinayo waxay ku jirtaa 2 saacadood, waxayna dislike-tu maraysaa 10,000 iyo dheeraad. Sidoo kale waxaa like saaray muuqaalka hadda oo aan barnaamijka diyaarinayo 3800. Haddaba waxaa halkaas ka muuqata in bulshada Soomaaliyeed ay weli maskaxdeedu ka soo gooxayso heesii nabar iyo naxdin ay muuqaalada waayaha cusub ay soo diyaarinayaana ay dislike kula dul ku fayaan. Heestan waxaa la yidhaahdaa dhowhane, ereyadeeda waxaa ka mid ah dhowhanaha warkiisa beenta uu dhigo dhagar baa jirteen iyo loo dhowaan dhacda been buu mala awaal dhahaa oo ka dheeraada hadal dhaafi run wax loo dhintaa xabsi lagu dhacaa ama lagu dhumaa oo dhaadhaan yahow isku dhuum hadeer dhudhumada dhigo dhubuq dhubuqda dhaa. Haddaba heestan cidda loola jeedo iyo weliba halkay ku socoto si rasmi ah looma caddaynin, maadaama heestan dhinacna ay ka noqon karto in loola jeedo dadka wararka beenta ah ee ku qora social media-ha. Dabcan kooxda waayaha cusub ayaana wajahaysa caqabado aad u xunxun maadaama muuqaaladooda dislike lagula dul ku faayo. Soomaaliduna waxaa aad moodaa in dislike-ta macnaheeda ay fahmeen, kooxda waayaha cusubna waxaad moodaa in fadeexad culus ay wajahayaan maadaama muuqaaladooda dislike badan ay ku helayaan barta YouTube-ka. Muuqaalkan amba heestan dabcan wax dhaleecayn ah dad uma jeedinayaan sida aniga aan u fahmay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa ku sii qufulan heestii nabar iyo naxdin lagu dhaleeceynayay kooxda nabad iyo nolol ee dowladda Soomaaliya. Heestaasoo gebi ahaanba noqotay heestii ugu dislike-ta badnayd ama muuqaalkii ugu dislike-ta badnayd ee dabcan YouTube-ka ugu jira Soomaaliya inta ay jirtaba. Haddaba barnaamijkeena kooban intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad nagu cusubtahayna markasta wax naga xasuusina inaad muuqaal kale gelayso channel-kana kusoo biirto oo subscribe gelayso. Waana ku maasan tahay daawashada muuqaalkan.